ciidamada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliyana waxaa maanta tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya oo sannadihii ugu dambeeyay lagu tababarayay xero ciidamada turkigu ay ku leeyihiin magaalada muqdisho. Wariyaha telefishinka r t n uga soo warrama halkaasi haajir cabdulqaadir nuur ayaa warbixintan soo jeedinaya. ururka saddexaad ee ciidanka lugta soomaaliyeed oo tababar ciidan muddo sannadaha ku qaadanayay xerada tarkisom ayaa xiritaan loogu qabtay magaalada muqdisho. waxaa ka qaybgalay wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiilis ugu jirta tarki iyo soomaaliya mar sharaf kale. ciidamada ayaa soo bandhigay dhoolatusii gaadhay kiciyaar, waxayna u muuqdeen kuwo u dhammaystiran ayabkii ciidan, iyagoo ku biiri doona ciidanka qalabka sida soomaaliya. mid ka mid ah ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa jeediyey suugaan uu ku goobaabinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tababarka loo soo xiray. samir baan hagoogtaa, soomaali baanahay, inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa. sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaanahay, cadowgayga lama simo, soomaali baanahay. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed odobaa Yuusuf Raage ayaa ku guubaabiyey ciidamada in dalkooda ay difaacaan oo ay ka xorayaan cadowga. waxaa qiimo weyn ee noo ah dhammaanteen sidaan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gabagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno wada dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababarro kala duwan oo aad u qiimo badan anficina doona dalkooda iyo dadkooda. inaan maanta soo gaarno gabagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe oo tababarka u soo xiray ciidankan ayaa jeediyey hadal uu ku dhiirigelinayay ciidamada. waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kaashasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey idinkaga fadhiisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xuduudaha qaranka. Haajir Abduqaadir, RTN TV,